الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين مدحونا دولة بودلان مدن السيد عبد الله الدني مدحونا كحجين كدولة بودلان مدن أحمد علم عثمان قدومي كحجين ككواد قلها وكيلة مدن عبد العزيز عبد الله عثمان قدومي كحجين كلباد قلها وكيلة مدن إسماعيل محاد ورسمة mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada xubnaha golaha wasiirada wakiilada jaaliyadaha Denmark iyo Canada saraakiisha ciidamada saraakiisha iyo halwadeenada golaha wakiilada ciidanka amniga sugaya saxaafada dhamaan marti sharafta iyo dadweynaha warbaahinta sida tooska inoo kala socdaba waxaan idinku salaamayaa dhamaantiin walaalayaal salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh mudan madaxweyne mudanayaal iyo marwooyin waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasibadda furitaanka kalfadhiga kontonaad ee golaha wakiilada oo maanta ay taariikhdu tahay 15ka bishii 6aad 2022 halkan inooga furmi doona waxaan idinka mahadcelinayaa ka soo qabgalkiina sharafta leh kalfadhigan kontonaad ee golaha wakiiladu wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ay gutaan mudanayaasha golaha wakiiladu waxaana diiradda lagu saari doonaa waajibaadka dastuuriga ah ee goluhu xilsaaran yahay kuwaas oo ay ugu midan yihiin dhinacyada xeebdejinta matalaada dadweynaha iyo korjoogteynka tahayadaha dowladda kuwaas oo dhammaantood ku cad ajantaha kalfadhigan kontonaad mudane madaxweyne mudanayaal iyo marwooyin muddadii u dhaxaysay labada kalfadhi guddiga joogtada waxay wadeen dhammaan hawlihii shaqo ee golaha wakiilada si waafaqsan dastuurka iyo xeerosaadka golaha wakiilada sidoo kale guddiyada goluhu iyaga oo ka duulaya qodobka 16aad iyo 26aad ee xeerosaadka golaha wakiilada waxay muddadii u dhaxaysay labada kalfadhi kormeer shaqo ku tageen gobollada iyo degmooyinka Puntland waxayna korjoogteyn iyo ikuurgal ku soo sameeyeen hay'adaha dowladda si ay xogogaal ugu noqdaan sida bulshada loo gaarsiiyay adeegyada arrimaha bulshada warbixinada kormeeradaas oo faahfaahsan waxay guddiyadu soo jeedin doonaan inta lagu jiro kalfadhigan kale kontonaad haddii eebeedmo sidoo kale waxay doorkooda ka qaateen qaybaha waxay doorkooda ka qaateen qaybna ka qaateen guddigii nabadaynta beelaha walaalaha ee deegaanka Saxmeygaag guddigaas oo hoggaaminayay guddoomiye kuxigeenka koowaad ee golaha wakiilada mudane Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan waxaa kale oo ay mudanayaasha golaha wakiiladu si weyn uga qayb qaateen isbeddelka arrimaha siyaasadda heer federaal waxayna doorkooda ka qaateen sida ay dalka doorasho uga dhici lahayd maadaama lagu jiray waqti xasaasi ah oo kala guura arrimahaas oo dhammina waxay inoogu soo dhammaadeen si guul ah oo nabadgelya dhinaca kale taariikhdu markay ahayd 18 bisha 4aad waxaan dhagax dhignay xarunta cusub ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo aan rajaynayno inay noqoto xarun casri ah oo daboosha dhammaan baahiyaha uu qabo golaha wakiiladu waana markii ugu horreysay ee si waafi ah looga fekero in baarlamaanku yeesho xarun cusub oo casri ah lana horumariyo baarlamaanka waxaa xusid mudan intii u dhaxaysay labada kalfadhi geerida allah u naxariiste marxuum xildhibaan bashiir askar xuseen oo ku geeriyooday dalka hindiya waxaana mar kale halkan uga tacsadeynayaa qoyska ehelada qaraabada golaha wakiilada iyo guud ahaan shacabweynaha reer Puntland ee uu ka baxay allah u naxariiste marxuumku mudane madaxweyne mudanayaal iyo marwooyin sidaad labada socotaan waxaan booqasho ku tagnay magaalada muqdisho muddadii ayaan booqashada ku joognay waxaan kulan la qaadanay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane aadan maxamed nuur waxaana ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo wada shaqaynta golaha wakiilada Puntland iyo golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya oo muddo gaabis ku jiray dhanka wada shaqaynta waxaanuna si wanaagsan isugu afgaranay in mar kale sare loo qaado wada shaqaynta labada hay-adood maadaama ay inaga dhexeeyaan wada shaqayn dastuuri ah oo laga maarmaan ah sidoo kale golaha cusub ee baarlamaanka 12aad oo ay sugayaan shaqooyin badan oo dalka muhiim u ah waxaan u rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo
mudane madaxweyne mudane yaalimareyn waxaan guud ahaan gobolada Puntland ka jira abaar iyo biyala'aan sidaas awgeed waxaa laga maarmaan ah in la helo gurmad bulshada looga badbaadiyo saameynta abaaraas sidoo kale in la sameeyo gurmad looga hortagayo inay dhacdo macaluul caam ah oo dalka oo dhan gaadha golaha wakiiladu wuxuu diyaar u yahay inuu doorkiisa ka qaato u qareemida bulshada iyo ka qayb qaadashada gurmadka loo fidinayo dadweynaha reer Puntland allena waxaan ka baraynaa inuu roob caam ah ina siiyo golaha wakiilada waxaa kalfadhigan hor yaalla ajantayaal muhiim ah oo ku aadan waajibaadyada golaha ee dastuuriga ah waxaana allah ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo si habsami lehna aan u gudanno waajibaadkaas waxaan guud ahaan ummadda soomaaliyeed allah ugu barayaa naxariistiisa raxmadiisa nabadgelyo iyo horumar hor dalka Puntland waxaan ku boorinayaa dadka Puntland waxaan ku boorinayaa adkaynta nabadgelyada midnimada iyo wadajirka sidoo kale waxaan mar labaad madaxweynaha cusub ee loo doortay jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare iyagana la doortay waxaan leeyahay hambalyo waxaan Ilaahay u rajaynayaa inuu fududeeyo waajibaadka shaqo ee ay u xilsaarayeen dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaan u rajaynayaa shaqo wanaagsan Ilaahay idinkiina waxaan rajaynayaa in dalka la isku wado una Ilaahay salaansiyo Puntland iyo runtii heerkii ay ka soo qaadatay isbeddelkii dalka ka dhacay iyo miisaanka ay leedahay mudane madaxweyne anigoo ka duulay qodobka 8aad farqadiisa 12aad iyo qodobka 15aad farqadiisa 1aad ee dastuurka dawladda Puntland waxaan kugu soo dhaweynayaa furitaanka iyo hadal jeedintaada dastuuriga ah ee kalfadhiga 10aad ee golaha wakiilada dawladda Puntland mudane madaxweyne ku soo dhawow ma ogtahay macaamil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macaamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank haddii aad safar aad tahay dooro bas adigoo kasii dooranaya goobin farom oo u taagan magaalada aad ka tagaysid taabo goobin 2 oo u taagan magaalada aad tagaysid taariikhda aad baxayso dooro shirkadda aad ku safraysid kasi dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto geli magacaaga oo saddexan taabo lacag bixinta suuq inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh